wanaagsan saaxiibayaal halkani waa warbaahinta city waxaad ku soo dhawaataan xuraansiga wararka Soomaalida oo xilligan si toos ah idin kaga imaanaya studiyaha dhexe ee TV-gan city uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida waxaa idin la socodsiinaya anigoo Fadimo Maxamed Sharif iyo Abuka qodobada ugu doorkaroon ee barnaamijka caawo idin kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo gacanta iskula tagay kadib buuq hareeyay kulankii maanta galmudug oo ku guuleysatay in ay ciidamo kala dhexdhigto maleeshiyaad ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud taliska booliiska gobolka Nuugaal oo sheegay in ay sameyn doonaan lambaro bulshada ay kala soo xiriiri karaan si loo xaqiijiyo ammaanka iyo shir looga hadlayay arrimaha warbaahinta oo lagu wado in lagu soo gabagabeeyo waddanka Turkiga qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan u diyaar garow saaxiibyaal waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya mar kale abe wanaagsan saaxiibayaal aynu ku bilowno madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib howlo shaqo uu kaga maqnaa magaalada warbixintan oo dhameystiran Cabdishakuur Shaasha ayaa ka waramaya diyaaraddii siday madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen oo muddo shaqo uga maqnaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa soo cagadhigatay Jowhar xubna ka tirsan labada gole ee dowladda iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen ururada haweenka ayaa gegida diyaaradaha ee Maxamed Deere ku soo dhaweeyay madaxweynaha shiribka waa mid ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka deegaanka waxana ay qayb ka ahayd soo dhaweyntii loo sameeyay madaxweyne Cali dabcan qudhiisa ayaa qayb ka noqday kooxda shirbaysa oo isaga iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo ay weheliyaan xubna ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa shiribkan qayb ka noqday madaxweynaha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Hirshabeelle oo soo dhaweynta qayb ka ahaa madaxweyne waxa soo dhaweynta diyaarinaya ka qayb qaatay ee ka qaybta ka yeebay golo Hirshabeelle soo dhaweynta madaxweyne salaan dabadeed madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen ayaa gacanta wada mariyay dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhaweyntiisa oo isugu jiray xildhibaano, wasiirro, siyaasiyiin iyo musharrixiin u tartamaya kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya imaanshaha madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee Jowhar waxay ka dhigan tahay bilowga doorashada xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si weyn loo wada sugayo Cabdishakuur Shaasha warbaahinta City amarka kala duwan ayaa laga soo saaray caruurta ku dayac wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Sahar Wadani ayaa ka waramaysa
taliska ciidankaas luubta Soomaaliyeed ayaa soo saaray awaamir kala duwan oo ku aadan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho caasimadda dalka taliye ku xigeenka ciidankaas luubta Soomaaliyeed oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay Muqdisho ayaa sheegay in laga qaado caruurta ku dayacan wadooyinka oo ay ku jiraan kuwa maandooriyo ku isticmaala wadooyinka magaalada taliye ku xigeenka ayaa sheegay in sidani oo kale kol hore taliska ciidankaas luubta oo kaashanaya booliska ay ururiyeen caruur sidani oo kale ah waxa uu sheegay in arintani loogu gol leeyahay xaaladda amaan ee magaalada Muqdisho amar ka soo baxay taliska ciidankaas luubta Soomaaliyeed amarkaas wuxuu oranayaa waa in la ururiyo dadka caruurta darbiyada daadsan ee agoonta iyo micinlaawayaasha iyo kuwa kale oo dareemaystayaasha oo derbi jiifka taas oo ka qayb ah amniga iyo xasiloonida dalka siyaasadda ciidanka asluub booliska ee booliska ciidanka asluubtuna uu markasta ku saleysan yahay barbaarinta iyo korinta dadka micinlaawayaasha iyo caruurta agoonta iyo kuwa dareemaystayaasha inay ka bedelaan waqti waxa hadda ay ku jiraan si bilicda magaaladuna u horumarto nabadgelyaduna ay qayb uga qaadato labada kun iyo shan iyo tobankii sidaad ogtihiin taliska ciidanka asluubta wuxuu ururiyey dad gaaraya caruur gaaraysa iyo kuwa micinlaawayaasha oo gaaraya 306 maanta waxay diyaar u yihiin iyagoo waxbarashadoodu u dhow dhowdahay iyadoo noloshoodu dhisan tahay waxay diyaar u yihiin maanta inay ka qayb qaataan shaqada qaranka iyo ummadda Soomaalida wax loogu qanaanayo markii horena kuwa maanta hadda la rabo in la ururiyana sidaasoo kale baynan u samaynaynaa ilaahay idinkii waxbaana baraynaa waa dar yeelaynaa caafimaadkooda iyo xarumihii loogu talagalay waa loo diyaariyey oo la geyn doonaa ilaahay idinkii saharwadan warbaahinta city dowladda galmudug ayaa ku guuleysatay inay ciidamo kala dhexdegto maleeshiyo ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka galgaduud ee maamulkaasi galmudug warbixintan oo dhammaystiran waxaa si aan baqaadaya horyaheyga cumar guux ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa kala dhexgalay dad reer guura ah oo dagaal culus uu ku dhex maray maalmihii lasoo dhaafay deegaano galbeedka kaga beegan degmada ballanballe ee gobolka galgaduud ee maamulka galmudug ciidamada ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug kuwa nabad sugidda nisa iyo ciidanka booliiska oo gaaray deegaanka lagu magacaabo kaxandhaale oo ah halka dagaalka ugu culus uu ka dhacay ayaa amniga si rasmi ah ula wareegay ciidamada kumaandooska soomaaliyeed ee gorgor oo fariisimo ka samaystay wadooyinka soo gala ballanballe isla markaana iminka ku hoolan sidii loo diyaarin lahaa qorshihii lagu kala rari lahaa maleeshiyaadka dagaalku uu ku dhex maray oo weli ku sugan aagagan ka fogeyn goobihii dirirtu ku dhex martay muddo 2 maalin ah oo uu dagaalku ka dhacay kaxandhaale iyo deegaanada kale ee galbeedka kaga beegan degmada ballanballe ee gobolka galgaduud ayay ku dhinteen in ka badan 10 ruux halka tiro intaasi sii dhaafsiisanna dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka galmudug oo xilligan ku hoolan nabadaynta 2 maleeshiyeed ee halkaasi dagaalku ku dhex maray dagaalkan oo u dhexeeyay 2 maleeshiyeed ayaan la ogeyn waxa uu salka ku hayo iyadoona saraakiisha qaybahooda kala duwan kol hore ay sheegeen inay kala dhexgelayaan maleeshiyaadkan dagaalkoodu uu geystay khasaaraha kala duwan waxaana sidaasi oo kale ku barakacay dadyow aad u fara badan oo deegaansanayay goobuhu ay dirirtu ka dhacday cumar guxurbaynta city ilaalada qaar ee madaxdooyada koonfur galbeed soomaaliya ayaa howlgalo qorsheysan ka fuliyay qaybo ka mid ah gobolka baay maxamuud cali cumar maxamuud daacad ayaa ka waramaya howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysan oo ay sameeyeen ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya kuwaas oo ay ku gaareen deegaano hoostaga gobolka baay ee maamulkaasi waxaana qayb ka ahaa wasiir ka tirsan maamulkaasi oo ugu horeeya wasiirka warfaafinta koonfur galbeed soomaaliya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa howlgalkan deegaanada ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanada Eldon, Yaqle, Saydolo, Arroble, Nibka,
سار مغورتو عاشا ايو كوو كالي إساق عبدي إساق تاليها انقار كا آي مده تويدا كونفر قلبيت سوماليا ايا ورباهين تا اغو وربحي هول قلداني ايو قرشهو دو وحو وها مايلرا إلهي نو قولي فلله الحمد لله وإنشاغان الشعب كان كنول ديگانه دان مايلرا ايو سيديلو وإنشاغ سيدات نين لشاقيا نين لشاقيا شعب كان نين لشاقيا مكو قولي سيدفان هادي شعب كان نين لشاقيا لمكي حكتيو هايني إنه أنت كروم الله يسلاه إنه دكتورنا كده بعثنا نينشاجي ما يلا رأي إلهي إنه نقولي ما يلا رأي إذا واي بس نينشاجنا ميل والبكو أنفر قال بات كم ده ويسين كسوقن تي مسين كيران ويسين نينشاجنا هل ودي سين فرم إني سناس ديفتان هم تين كم بدنا قتان دين تيسين بيان تك شاجا سام وما يلا رأي إذا ولا نجرنا أمتا ما يلا رأي دين نشاجا سام ولا نجرنا دين هاي نركلا نعما سام وقت يهلا ليتاس لا سينغو غاين ملا بس شاتي غاسي تطريق ما يلادي بس ان شاءنا كوانت ولا ديباتي هاي تان ادينو او كينو ولا لينو افتغاو كاس ده جدي تيري كو يرتي غاري ولا كلو دومدان دمركي ديلن اس ديلن ولا انت سار راين غبتن محمود عاد ورباينتا سيتي maamulka gobolka Hiiraan ayaa xilalkii u kala wareejiyay taliyaasha saldhiga booliska magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan warbixintaanu dhameystiran sahrowadan ayaa siin baxadaysa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeed Cismaan ayaa xilalkii ku kala wareejiyay taliyaha cusub ee booliska magaalada Baladweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo taliyaha dhawaan xilka laga qaaday xil wareejinta oo ka dhacday magaalada Baladweyne waxaa goob joog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliska militariga iyo saraakiil kale laba xidig la maxamed xuseen durdage taliyaha cusub ee ciidanka saldhiga booliska magaalada ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono xaaladaha ka jira isla markaana uu la iman doono isla xisaabtan dhab ah saldhiga aan ku shaqeynayno wuxuu yahayna ayadana waajibaad asaar وأرتي نو أجانا وأكو شقيني نام إسبتال أما مغايدة أما صلديكا وأحول بون هيكل كيد على هذان وأكو سهري تليها صلديكا واجبات على اللوجة بعيا واجبات كان سوء إنه كسر على علاش شغدا الله إدمل شغدا عزنا إفوليان أيضا كصلديكا كترسل كل أنا هذا الكي وحو بدنا دونا فعل ستنا بين الشغدا وجود قالوا ودرد الجرينو أجادو dibaatada maxaa keenay si looga bixi kara waxa soo dhani si dhab ah aan u gudagalo shaqadeena u bilaabo aniga sida ogtiin xakameeyay saldhiga booliska Soomaaliya saldhiga booliska Baladweyne laga muwaan sargaal magacaabo way joogaan ayaga wax qaba karo sharaf loo fiican oo hadaba soo shaqay horan u soo shaqay laakiin waxa la idiga rabaa cudurkii jiray inuu askarta noqon gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeed Cismaan ayaa sheegay in taliyaha cusub loogu baahan yahay inuu la yimaado isla xisaabtan dhab ah oo wax loogu bedelayo xaaladaha amni ee ka jira magaalada Baladweyne. Yaa leo ma dhici kartaa taliyaha saldhigow taliyaha cusubow waxaan Muqdisho ku soo arkay wax la mid ah ama u dhow inaan Baladweyne ku arko baahiyaan qabaa anaga waxaan idiin ballan qaadayaa wax kasta oo karaanka ah inaad ila maro oo aanad duruftiidi ka harin weligeen idin kama harin haddana idin ka harin weyn dhinac hadda meel kasta laga kabi karo waa idin kala kabaya laakiin waxaan u baahanahay magaaladan waxaa imanaya doorashada lagu soo socoto bini aadan waxaan nahay nool oo fikiraya cadowga siyaasadeed iyo midka Soomaaliya labaduba isbarbar socdaa sahrawadan warbaahinta sitii kulankii maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa buuq ka dhashay wuxuu u sababay in gacanta la isku taago booliska ayaa halkaas gaaray oo kala dhaxgalay xildhibaanada Shamis Cabdi Geedi ayaa ka warameysa xildhibaanada ayaa saaray Kayla iyo Sawaxan ayaa ka dhashay kulanka golaha wakiilada Soomaaliland oo lagu waday in uu ka dhaco magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo ka biyadiiday ajendaha fadhigii maanta ayaa buuq ka sameeyay xarunta baarlamaanka xildhibaanada qaar ayaa diiday in ay gudaha u galaan xaruntooda
xilibanada mucaaradka iyo kuwa maxaafadka ah ayaa isu gacan qaaday ciidamada booliiska ee ilaalada ka ah xarunta ayaa rasaas riday iyadoo uu jawigana haatan uu ku soo noqday mid caadi ah waxaana warar ay heshay warbaahinta City ay sheegayaan in laba xilibaan oo ka mid ah muxaafadka ay iskula tageen xilibaan mucaarad ahaa oo xilligaasi ku sugnaa goobta qaar ka mid ah xilibaanada mucaaradka ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintan ah in booliiska uu soo dhex galo gudaha baarlamaanka rasaasna ka dhex rido ay tahay mid sharci darro ah golihii la doortay ee dimuqraadiga ahaa inaan ciidanaan ciidankiisii ahayni rasaas ka dhex ridayaan oo ay doonayaan xildhibaanadii qaranka ee shacbanigii doortay inay ku jiitiidaan taa waanu diidanahay markaa waxaa jirta rasaas baa meeshan ka dhacday in baarlamaankii dhexdiisii annagoo xildhibaanna ah oo askartiina warbalistajiya in rasaasna lagu furo golahani askar ku filan amnigiisa sugta buu leeyahay ceeb bay nagu tahay ceeb bay nagu tahay ummadana uma qalanto inaan waxaa la horlimaadno kulanka oo dib laysugu soo laabtay ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada somaliland cabdirasaaq khaliif axmed waxa uu sheegay in khilaaf walba oo xilligani taagan lagu xaliyo fadhiga golaha waxaana uu tilmaamay xeer walba oo madaxweynaha ka soo laabta ay sharci tahay mar kalena goluhu uu xaq u leeyahay in uu ka doodo waxaana uu soo xiray fadhiga golaha talabixintii sharci way caddahay waana u qaybinayna saxaafadda mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay saxaafaddana waa u qaybinayna wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha arrintuna ma taagnaa in ururo la furo iyo inaan la furin ururada furistooda sharci baa jireeya sharcigaana loo maraya xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriyo uu leeyahay weeye habbaana loo raacaya xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxa yeelanaysaa maxaan radaayay muxuu ictibaar qaanuun ayay yeelanaysaa shams cabdigeedi warbaahinta City hoggaanka musuqmaasuqa dalka ayaa baaq u diray guud ahaan dowladda soomaaliya iyo bulshada soomaaliyeed kaasi oo ku aadan in laga shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa musuqmaasuqa warbixintan oo dhammaystiran deke soomaali ayaa si ambaqaadaya guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee musuqmaasuq dalka ayaa ka qayb galay shirweynaha caalamiga ah ee ka hortaga musuqmaasuqa oo lagu qabtay magaalada sharmashiikh ee dalka masar shirkan oo ahaa shirkii sagaalaad ayaa soomaaliya ka qayb gal shirkan oo ahaa shirkii sagaalaad ayaa soomaaliya ka qaybgalkeeda waxa uu ahaa mid muhiim u ah arrimaha musuqmaasuqa dalka oo xilligan heerka musuqmaasuqa loo maleynayo in uu hoos u dhacay sidii hore kadib markii xukuumaddii qeere ay u xortay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda guddoomiyaha guddiga musuqmaasuqa dalka maxamed xuseen xaamuud ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib waxa uuna ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka loogu hadlay guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa sharaf weyn u ah in jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu maanta ku matalo shirkii sagaalaad ee dowladaha qaybta ka ah la dagaalanka musuqmaasuqa ee qaramada midoobay shirkaasoo maanta ka dhacay oo waddanka masar gaar ahaan magaalada sharmal sheekh kaasoo soomaaliya ee qayb ka noqotay sannaddii aan soo dhaafnay 2020 bishii Diseembar islamarkaana bishii 8-14-keedii sanadkan 2020 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo guddiga madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa ay ku soo bandhigeen caasimadda Muqdisho waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha guddiga madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa kuna matalaya jamhuuriyadda federaalka soomaaliya shirkani in aan dib u soo celino calankii ay ku lahayd 1990 dal ee qaramada midoobay ee gaar ahaan ee ku midoobay la dagaalanka musuqmaasuqa waa ilaahay mahadiisu wuxuu inoo socon doonaa hal toddobaad kadibna waa la soo gabagabayn doonaa
Soomaaliya kaalin aad u muhiim ah ayay ka qaadatay waxaan ku faraxsanahay in caalamkii jamhuuriyadda dib loogu soo celiyo kulamada noocaan oo kale ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxaan u hambalyeynayaa dhamaan umada Soomaaliyeed meel walba ay joogan waxaan sidoo kale mahad u celinayaa labada gole ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo noo igmaday in aan waahay gudigaani ka dhigno sidii ay ku gaari lahayd Soomaaliya dowlad wanaag iyo hufnaan iyo isla xisaabtan waxaan inta rabaa baaq inaan uga diro dhamaan umada Soomaaliyeed inay iska kaashadaan la dagaalanka musuqmaasuqa hay'ad walba meesha ay joogtana ay kaga kaalmayso dowladnimada sida loo dhisi lahay Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali Warbaahin City taliska sare ee booliska gobolka Nugaal ayaa sheegay in ay sameynayaan lambaro ee dadka shacabka ay kala soo xiriiri karaan booliska haddii ay arkaan waxyaabo wax u dhimaya amaanka Zaki Soomaali ayaa soo jeedinayo taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Daanshaalna Sare Xuseen Cali Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa baaq u diray dhamaan shacabka ku dhaqan maamulka Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi taliyaha ayaa sheegay in amniga gobolka uu noqdo gabi ahaan mid sugan waxa uuna shacabka u sheegay in xiligani boolisku uu leeyahay lambaro lagala soo xiriiri karo si loo xaqiijiyo amniga waxa kale uu sheegay inay furi doonaan lambar kale oo loogu talagalay bulshada caasimadda ayna kala soo xiriiraan ciidamada booliska taliyaha booliska gobolka Nugaal Daanshaalna Sare Xuseen Cali Maxamuud oo dhawaan loo soo wareejiyay gobolka Nugaal ayaa xiligani wada dadaalo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka duuriya iyo waxyaabaha kale ee caqabada ku ah amaanka gobolka waxaan rabnaa amniga haddaan ku noqdo amniga inaa boqolkii boqol siisaan waqti kasta oo aad jid marayso ama wada guri ka soo baxday ama marayso inaa amniga wax ka siisaa ma aha inaa u leexanayso jidka ka bayrayso ma aha inaad roondo kara garayso jidka guriga uga soo baxday iskoolka soo aaday waxaad aragtay inaad soo sheegi karto lambarra shorti aa jira oo la wici karo maaseed loo dirayo lagu yeeri mayo waxna lagu weydiin mayo adiga maaseedkaas aanu ku shaqaysanayna waa la yaqaan streetku yahay streetka magaciisa ku qoreysa iyo meesha kugu dhow intaa kariyaan qaadanaynaa lambar waxaa jira 7488 lambar kale oo 99 hadda fureyna oo isagana loogu talagalayo qof kasta oo bulshada ka mid a waxa uu ku soo daayo waxa uu soo gelayo iyo maaska soo geliyo isagana loo yeermayo salig la geynmayo intaa kaliya ku shaqaynaynaa laakiin inikura iska xilsaar markaad soo baxdo in yar ka sii amniga saan uga shaqayno waxaan rabnaa inaan isku duubnaano horumarkeena ka shaqayno wadajirkeena ka shaqayno waxbarashada ka shaqayno amniga ka shaqayno jidka iyo dalka ka shaqayno wadaniyada inu noqono ortaama ballanba hadalku waa gaaban yahay waxaan isna i yarbaa war wadaniyadana ka shaqayno diyaar mowna dalkeenana ka shaqayno diyaar mowtihin inaan wada shaqayno diyaar mowtihin dowladnimadana inaan ka shaqaynaan rabaa dowlad dalkii aan dowlad lahayn khatar buu galaa inkasta oo ka mid ah maamulka gobolka in lala shaqeeyaan rabaa degmada in lala shaqeeyaan rabaa maamulka iskuulka in lala shaqeeyaan rabaa booliiska in lala shaqeeyaan rabaa si markaas aynu horumarka aan higsanayno u gaarno aad iyo aad dhow mahadsantihiin dhammaantiin waynu salaamayaa waa isku dhownahay marar badan baa isku soo noqon doonaa maanta keliya inoo noqon mayso laakiin waxaan doonayaa inaan saaxiibo dhow noqono oo ninka soo ardaya oo booliiska u baahan aniga lambarkayga wixi karo lambarkayga waa 794 shir looga hadlayay arrimaha warbaahinta ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo waddanka Turkiga gaar ahaana magaalada Istanbul ee caasimadda waddankaasi warbixintan oo dhameystiran waxaa si aan baqaadaya Maxamuud Daacad agaasimaha warbaahinta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaanshi ayaa ka qayb galay shir weynaha Strongom ee istaraatiijiyadda warbaahinta oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kaa oo ay ka qayb galeen madaxda safiirada warbaahinta ee dowladaha caalamiga ah iyo xeerdheerayaasha warbaahinta shirkan oo ka socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid noqon doona wararka been abuurta oo ay tabiyaan warbaahinada qaar agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaanshi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirka markuu soo gabagaboobo laga soo saari doono war saxaafadeed iyo waxyaabihii looga hadlay shirka
كان بلارن وجدوين كيسة كل يلعب عشرة صعن دهنا وجدوين كيسة ويساب بحدونان ما ننتبه برهية هلكم حكسر بحدونا والمهتيد خبرضة هلكن سقط تمي أي رونادي قادي وحشر كان مضلي وإسلام كان معصومي الدولة دام ولا لها نهاية تركيا قرهان حفيز كا ورفافينتا مدحتوية دا دل كان وعنقا صدوك كلي نقول معصومي سيدا سامو غشو قيب قلني انتي شركني وصعدة وحن قياسي ان وحوينان كفهمي دونو حل اللوهي لدونو بلشادة عالمكو سيدا يوجد بلهي مشكلة دا فيك نيوز كا ايو وحكو قدامن رونهانتي انتي او شركني صعدة وحيابا بدن بان كفايدني قارهان موضوع عكو سابسن سيدا بلشادة ايو دولدو اي سقو حدنان كران او حديد عيو سمين كران مسؤوليه دي دوله دلو اقمده مبوده تي مثلا ما ايه مدبين تاس وحاكا جوابيه سيدا اي دوله دو حلير ولاسا ما يسو بلشده وانا موضوع اقووين ارنانتي لقبل حد لي انت شركن والسعودي وحن سيقارا وغمها النقيا معصومة دو نوفي دي ولالكي اقاسمها ورفافنتا من احتويدا تركيا مدن فهر الدين محمود عاد ورباهنتا سيتي أبها دل ويل أي حبط كل فتاعي ذن كدولة دأيا دل بدين لعويه عبد الشكور شاشة أيا كورميه أنت كجشي كنا كبهذي كنتني خالتي قون كأي كجشي وحينا وقب حذي قال كا كجدال حبط وكو جني مت كم إذا أذكرت الدولة دا أو سر رجاري تكنيكا حل أي سمين ين نبى فرشو سدا وينوش يجاي أبها ويل كان وحنا جاريجاني ومريي ديغانك عيلاشا بيها غاراهان أفاف كهوري اي هرمود سيدي ديه طبانكي نوفمبر اي سناد اللبادة كون كوبيا اللباتنكا اي دعادادان كدعادين مقديشو قويس كاننا عيد اوغا تيميد اسكاد داي حتى ما ايسان هلين عيد اوغا جوابتا عمشو ينكودا عزبيت اللبنيجي ويل كودانا وحاووشيجي هدي أين أودن بحنت شنكون أو دولار إن أي كحيستان أو أي جوري جودة جيستان وحنا حل جل الله هيا مت كم إذا جريها كويا لا مقالة مقدشو إسق أو كدن درانة يا إسلا جوري جاسي أبا هذا لي أي أكو هيا جوري جيسا وحنا وهلينا يا عرور أو دلي يا حاس كيسا ومدة سوماليات أيونا كدل بنايا إن أي كلا شقيان سيدي ويل كيسا لوغو هيلي لها عافي ماد لوغانا بحين لها لعاق تشان تكون اي دولار اي لوي ديستي ويل ان لالي او لي رادو محمد إبراهيم علي انا ابيس ان اهي احبت ان جد فرشا احيلشا كغسو لعضي انا ياسو اسلسو عنو دان كاسي جيبسي مدحوينها فرماجو رئيس وزير روبلي الحمد لله المسؤولين دمانت السويدين وإذنك عبد بلا هاس أما إذن كاس أو حبض هاس أو الحمد لله لو أبيي لينين أو إلا دقرا حبض كسو فكتي أو إن ويل كيغا أي أصيبتو أو عامانتا أو سان أجيفو مانتا يوم القيام إذنك نلويدين كلي الحمد لله رب العالمين وهي إلهي كان مهدوهي ويلكي امرجس انا اسبتالك اولا سو عرني الحمد لله رب العالمين ولا تعالى اسبتال مدينه للي يراد دكتور قال كعلي يرادو اوبريشن كي غلي الحمد لله رب العالمين تمني شمال مودان كل سو جرني هذه مركدن وحو يري انت اسوح ما دافسي سن كرو ان بنانك بيرفاتك سلاات الحمد لله رب العالمين واسو ودي een waxaan geeyay isbitaalka masaarida een nin oo la yiraahdo minister ah aa wuxuu yiri een barnaamijka markaan u sheegay ayrwiilkaana ayaga dhiban een alxamdulillaah rabbil aalamiin waxaan rabaa in mataqaana oo wax laga qabto ninki wuxuu ii dir scan scanki digfer waagana waka soo duubay waa u keenay markuu fiiriyay oo macluumaadka meesha yaalo daankan oo maqan yahay oo qaybtan hoose oo xabad intee ka soo gashay dhinacan igoysay laftan ila dhinacan maqan marka wuxuu yiri
وإنا متقان أوبريشن سمية أو بير أن دلبا أو دبدا أو درا بيرتاس إن مرلوات أويل كان قالو أو كو أن صوب بلابو أن لوغ لكاشن أيو إن خيبت إن لا دكتور شينا خيبت أو عراها أسين سدح داس إن متقان أن كاشنو سداس أوبريشن كي أنكو سمين كرا مرك الحمد لله رب العالمين مركو سائري أنا ومرك ظروفنا يعيسو أو مددي أو توي إلات كمان مديرات كأ وخرج أو مانت أو إل كالمين مجران أو كو رفاضي مركو ليش يعني متقانا نك مساري ذو يري وخبرت كيغا سد حس دكتور أنا ولا كاشن أيو وحيل شن كنا دولار عاد بيحنا يسا شن تكون أنا أود أمهايو مركا سالي الحمد لله دي هاي لاي وحبا متقانا إهالات وحان كلفتي إن ميديا سور استاغو إن أمدا مسلمين تا من كل مكان إي جوغان وحان كعطسانا يا لمان مسلمين تا إن إي عاويان ويل كان أود أمهايو إن أن جيب كيغا قالو أود أمهايو إن أن ديبت دقيو أود أمهايو تكت إي باسبور إن أجي ودوبو أو سمايو مركز سياد درادت ساحو العيال وويل كيغا الحمد لله كرش بوي واي أفر عرور وكت ومانت الحمد لله وسدويال واقن روسي فريان إيحاس كيسة أنا إدو الساريهين الحمد لله رب العالمين محان إذن كعسنا يا دمان مسلمين تا إني إيسو قرقاران خوف كي مانتا أو إيسو تبرع إلى هاي قرقار على الله لكن إن شاء الله تعالى وحان إذن كرجينا يا مسلمين تا إني متقان إيسو عاويان ويلكي واي محمد إبراهيم علي الحمد لله وحد القصية وحواي سلون قدان أفك ما كالقاة إن قيبتات ميدكتا مقن سلون قدان اللوغ جيدا بيو إيو عمبها أفك اللوغ جيدا سيا اللوغ ميرا لولو شيسا هلاسو أو متقانا أي مريسا كيساس بدن أو أنوح بدن دورين كيس كويل كان أيا كان عاي مقدشو هسا هاتي qoysaska ay ka dhasheen waxa ay garaabid ka heleen dawladda Soomaaliya balse qoyskan cid dhag jalaq u siisay maanu jirin sababa la xiriira reerka ay famil ahaan ka soo jeedaan Cabdishakuur Shaashaa warbaahinta City dagaal ay soo adeegsaday bangado ayaa waxa uu dhaliyay khasaare ay isugu jira dhimasho iyo dhaawac warbixintan oo dhameystiran waxa si aan baxada ayaa Cabdishakuur Shaashaa mar kale muran dul ka dhashay ayuu mid u mootan yahay muwaadiniin kalena dhaawacyadooda loogu dabiibaya isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho murandoleedkan ayaa ka dhacay degmada Hodan gaar ahaan dhulkii naafada qaranka oo ay hadda dad deegaansanayaan waxana ku dagaalamay qoysas sheeganaya dhulkaasi in midba midka kale uu leeyahay dagaalkan oo la isu adeegsaday bangado tooriyo iyo dhagxaan ayaa dhaliyay dhimashada hal ruux iyo dhaawacyada afar kale waxana taliska booliska saldhiga degmada Hodan ay soo xirxireen qaar ka mid ah qoysaskii dagaalamayay ee labada dhinac Sahra Shariif waxa ay la dhalatay wiil ka geeriyooday aabaheed iyo laba kale oo dhaawacana waxay ku jiraan isbitaal Madiina waxaan ay ka sheekeynaysaa dhacdadan iyo sidii ay ku dhacday walaalay ayaa la laayay ma fahantay midiyaa lagu laayay saddex wiil oo mid in adeerkay ayaa midna labana walaalahay midna oo dhintay oo ila dhashay midna waa dhaawac midka in adeerkayna sidoo kale dhaawac waa qaliin oo galay saac salaad soo wuxuu soo naaxay aabeen adiga waa soo aragtay sidoo kaleeto qof la dakhray bir inta loo qaatay madax looga garaacay waa هذا دبنا حالا غيريو دي سدحنا وا داوا ابه الى ويلو من ادركه دله من الى دش سيده waxaa ku dhacay dhul oo maxaa tahay dawladda ay leedahay oo curiyamiinta la dhaa isku heesane waayahan dhan saldhig aan la ka ogeyn malahan oo aanan ka hadlin meel aynan u aadin malahan ila iyo maxaa tahay degmada Hodan saldhigeed waan tagnay way ogihiin ila gaansha dhig ila odowaay gaartay dhul noocaas isku heesane
هذا شلي دولك هذا أنا سكوب سنة محابة واي مالي روجين كده أنت ماشي أنت لسكوب صلاة وحيدا ما دام دولك يرتا بوكس ودماء واي بوكس ودماء واي واي محاتي أنا واسك كده ويل ويل كنا ذير كه مركو ده وحيدا هن أنا كا كده نينو ويل كي مرك ما دام هو كده نو ده دولك دواتريس إبطو حو مرك العقد كين واي نلصو ضاهن oo niman kale oo waayay wiir dhulka ana ii iib ah dhulka aanan la iibinayna maba laga daayay dhayn darisaanahay waan reer dhan oo group ah laakiin haddan wax markas ay heesteen cid ayaga daris daris aanahay ahay ka badii waxaan sameeyay maxaa haatay buuqa meesha ka dhashay buuqa markoo dhashay ka badii maxaa haatay xooga istaturiyan waxba dhacday oo sheek ciyaal ciyaal amal ah waa la kala kaxeystay anaga kuwa naga soo xareysan ayagana kuwooday xareysteen habeenkii markuu yimaaday odaygii oo reerka iska lahaa wuxuu yiri reerkayga uu dirin yahay laga soo garbaxo waayahay bacdul cisha isku imaaneyna anaga cisha soo dukaneyna adinkana soo dukadaa la yiri reerkayga intay cishaha ku maqnaayeen dadkan way isqabsadeen maxaa haatay ayagoo koox ah reer gurigii dhana waxay ku qabteen oo markay ku qabteen dadkii oo maxaa haatay iska socdo ah waxaa lagu sameeyay reer kanagi maashi markay tagen gogoshii tagen ciidan inay dagaal diyaar u yihiin arkeen markay arkeen ka bacdi maxaa haa tahay xoogaa murmur oo soo dhaxmay gogoshii way ka soo tagen gogoshii markay ka soo tagen wiilashii iska soo socdo oo maxaa tahay oo masajidka eeridiis iyo Soomaar ayaan intii la qabtay mida midi la galiyay kan kaleeto wuxuu maagay kii midi la galiyay caawiyo maagay asagana mididii la galiyay hortkaasadii ku dhintay kii caawinaada kan kala maadaan walaalkiis midii la galiyay oo ka daba carray ka daba carka oo dararay asagna laa midii midna dhabarka laga galiyay midna waxa laga gariisinta ciidanka booliska waanay waa u sheeganay dhibaatadeena meesha la rabo inay anaga noo gurmadaan waxay arkeen horta way qabteen macala saldhig degmada hodan aan la kulanay oo nala inta noogu yimiday wada hadalnay meesha la rabo in wax noogu qabtay anaga dashan wiil ila xalay saldhig noogu xiran waa u sheegnayn ila hadan wax jawaab ay ka soo baxday ma lahan marka anaga waxaan codsanayna dad dulmanaanahay cadaalad cadaaladan codsanayna laakiin dhibaatada taagana waxay tahay dadka dhan waa dhibaateeyaa hadda waa aragtay dhibaatada way soo badatay waddanka aad ay ugu badan tahay qof kasta cadaaladay dhahda cadaalad ma hesho anaga saas ay tahay anaga og inaan cadaalad helayna haddana cadaalada u taaganahay mana samri doona ilaa ay aan ka helno maxaa haatay xaqeena ama ninkii wiilkii ayna dilay oo maxamed axmed gani la dhaho axmed maxamuud la dhaho axmed gani oo ku magac dheer yahay halnina hadda anaga dhibaatadan ugu dhacday waa saddex wiil halnina dilay maxaa haatay aabaheen nin seedigiisa oo gabadh oo qabo la dhashay aa dilay wali baa soo midig gali rabo oo aab naftirkiisa naftirkiisa riska ay ku sugan tahay aa muslim daris ay ka celiyay muranka la xariira dhulka muqdisho ma aha mid ka cusub waxaana maxkamadaha gobolka banaadir yaala kiisaska kumanaan dacwo ah oo la xariira dhul la isku haysto mana jirto xal waara oo inta badan laga gaaro dhulka la isku qaqabsado oo midba midka kale uu sheeganayo in milkiyadiisa uu leeyahay ilaa maxamed siyaad barre cabdishakuur shaasha warbaahinta city maxay tahay saameynta ka dhali karto dalxiiska dabaasha ee xintooyda jowhar mahad rk ayaa sii anbaqaadaya halkan aan ku sugnahay waa xiintooyada magaalada Johar ee ku taala xaafadda Horseed ay dadka reer Johar ay isoo dalxiistagaan halkan ay ku qabaystaan sida aad arkaysaan waxaa halkan aan kula kulmay dhalinyaro markaasi ku soo damaashay tagtay halkan ayaa halkan kula kulmay waxayna ay ii sheegeen in ay halkan ay usoo dalxiistagaan maalmaha jimcaha iyo khamiista maalmaha kale ee halkan ay ku qabaystaan ee ku damaashaadaan ee ku dhex mushaaxaan ayay halkan igu sheegeen kuma inaan ku dalxiisna maan oon ku bashaalno oon ku qabaysano ku raacsano maalin walba oon saan ku qoobsano oksoo dhowda isticmaal soomaasi ku tiinbo maalin walba aad ruuxi dhashay xiliyaad xiliyi rabtid maalin walba shir geer duwaa imaan kartaa taas duwaa kibaadi soomaali ciyaar dunoq soo noqon kartaa maalin walba noo imaan kartaa bis ilaa iyo meeqa saaca ku jirtay marka meesha ilaa iyo habeenkii maa ku qabaysataan mase maalintii oo keliya ku agteen ilaa iyo saar saaca ilaa xiliyi rabtaa tamii goosa tabeelama saaca maqarab ku dibnaa ka bixiya ilaa xiliyaas maa ku jiro kartaa bal ka waran markaa qabaysanayso ama ku damaashaadayso maxaad dareemaysaa qabow iyo kulal maxaad dareemaa raaxa leh baashaal leh umaanaymo dilicis
دلعيس بشال وما أنا ما عن يو دمشق نو بشال نو كرا عسنو ما أنا دي بشغل لاين وفرصة لاين بشال نو كرا عسن لو ما أنا مو ما شاء الله كده مجيء هو عبد الله محمود عبدي إن ملهن دمشق يجمع عدي يوم المها كلين تو حاسكي كم أنا إن أكو دمشق سدي مخدش يوم كلين تحيوا هلي ده ملاس ولو بشال جمع عدي ولو بنيا كلين أنا مش أصداس وعمله وحيسنا وأودن كني جوهر وأنا سكي بشالنا مالو البنوحة ما أنا إن أكو خبيسنا ده أنا أشخ هينين خبيسنا وما أنا ده ما أنت جمعت أنا ويكسي درنتها ملها وحاق بنا واحد دوال كسي هو كل بدين مركا سيدا ساجرت بل عيال وعيال بدو ويجران أو يعني ملها خار أو مول كسي من قلا مال ما درت بحث لو يلا مش لاي خبتي مركا واحد بدن مركا الماء يجرك وحوا مش إن على غير ربو دتك وين أو مش كبي حكرو إنكو خبستان عدن تو جرتها بل كمر الحال كان قبله أيو وحياة ولا بد أهم وصوت دعوش تجان أو دلحس مو ويمادن ما شاء الله قبرينا سومالي ذو إسكام مادن وسكده ما شاء الله مشي ومشي جماعة إسكيج بشال جن قبرين سومالي ذو أمادا وين عاوية سدي مقدسه وكلن تو عرقتي يعني والس عاوية والبوحة لبدي إس أو إسكيشن وحواء مشي ذو خبي سنة لبدي إسكيل لو يكل سعوني وحكي ما ذي حافظ ده أنتو ذاك قيادة بريرة وعماشا وين معنا معلمة قميص الجماعة يا زاد لبوحة لكن معلمة كل واسكا ضد يرا يا يمادو وعماشا لو يمادو وقبضن وهذا الحيس عاجز كي وقت قال إسكيل من ياسيد وميلاد الحيس كلا تقو كلا أدون كوكا مركو حال إسكيل ما هذا أفرت حافظات مقالة الجوري ككوبن تاي سيد بول الشيخ يورسد يا أنتو ذاك يكل مس دل يرب هذا ناس كوبي ما هذا نشان معلمة قميص يا جمعة زائد لو بوحة ما أنت زحمتي وغير تاي لكن معلمة كلا زائد لو بوحة والله تفشان كي عاجز كي يا إسكيل بابيا مالا قاركود بلشيد مركاتي ماديد وحادرين من فرحاد ايو داد بادنو ويليس اركينو عماشان كل ميزا وافر تحافظات كهل ترزن مقالة الهكو مدرناده هادو سيدي هرماها لكن هادو حواباي مالما قميستي جمعادة زايد لو بنيه مهاد موسمة هذي مهاد اركي ورباهينت السيتي هادادو ماسان تهي اركي قودهان وانا قينتا ساحب بيال برامشكي حوران سي غورتا سومالي دا هواتي توسا سيدا لا سعودين بواحة عالقان سيودة جراحي دين تلسعود سيناريو أنيقو أفادي ما محمد شريفي أبوكا إنتي ندوك أبوكم ندون نبرا مشكان كيسا غيقا واحة ندين كغتا جيناسي دا إيو نبرا تقليو